magaalada Shiikh ee gobolka Saaxil waxaa maanta ka dhacay damaashaadka ololaha xisbiga midnimada iyo horumarka ee kulmiye. Taageerayaashu markii ay raxan uga soo burqadeen xafiisyada xisbigu ku leeyahay xaafadaha magaalada Shiikh, waxay si habsami iyo hannaan laga soo shaqeeyay ku dheehan tahay isugu soo darsameen wadooyinka waaweyn ee degmada Shiikh ee gobolka Saaxil. Dhallinyarada, waayeelka iyo waxgaradka oo rag iyo dumarba isugu jiraa ayaa si bilicsan ugu laafiyoonayay calanka iyo dharka uu ku xardhan yahay calanka kulmiye. Galbiska gaadiidka oo mug iyo miisaan culus leh ayaa kaalin xoog leh ka qaatay dabaaldegga ololaha kulmiye ee degmada Shiikh, waxaana khudbado kala duwan u jeediyey wasiirka ganacsiga, wasiir ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliland, xildhibaan Cayidid Khayr Xaashi iyo xildhibaan Siciid Cilmi Rooble, egas xildhibaan Cabsiye Cabdulaahi Cabsiye, Bashiir Cumar Cilmi Qabiile iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga ee magaalada Shiikh. Si kastaba ha ahaatee, xisbiga talada haya ee kulmiye ayaa ololihiisa si xoog loogu soo bandhigay magaalada Shiikh iyo deegaano kale oo hoos yimaada. Siciid Axmed Timreyse, Telefishinka Caalamiga Star, Shiikh.